waxaan nahay wahdiga dugsiyada waxaan nahay waanada macalinka waxaan nahay wahdiga dugsiyada waxaan nahay bismillaah maanta insha Allah waxaan duubi doonaa chapter kamida chapterada ku jira fasalka afraad ee dugsiga sare chapterka aan duubayno waxa la yiraahdaa cell biology soo kale marka qaar waxa loo yaqaan cytology sama sax ah labada erey waa loo adeegsadaa waxaan markaa waliba ka sii gudageli doonaa qaybta la yiraahdo biological molecules ama organic molecules biological molecules markaa qaybaha noo soo socday hore waxaan soo qaadanay carbohydrateska iyo qaybihiisa kala duwan waxaan soo qaadanay soo kale lipidiska iyo qaybihiisa kala gedisan maanta waxaan qaadanay proteinada iyo waxay taraan iyo waxay marka ujeedooyinka casharkeena ka horeyn doonaa waxaan rabnaa inaan isweydiino maxaan uga dan leenahay iyo maxaan rabnaa inaan gaadhno intuu casharka socdo waxaan leenahay intuu casharka marka casharkan uu gabagabo arday kasta wuxuu awoodi doonaa inuu bal saddexda objective aan ka leenahay inuu gaadho in kale koow waa inuu sheegi karo ama sharxi karo qaab dhismeedka uu sameeyay proteinku iyo wax uu qabto structure iyo functionka proteinada soo kale waa inuu sheegi karo waxa ugu yar protein ku sameeyay oo la yiraahdo amino acids ka qaabku sameeyay saddexaadna waxaan rabnaa ahdaafta saddexaadna waxaan rabnaa inaynu bal ogaano proteinku siduu sameeyay laftirkiisa waxa kale oo ku sheegnay isaga laftirkiisa structure-ada kala duwan oo sameeyo ayaan gaar u eegnaa haddana si guud galno casharka waxaan sameeynaa marka hore proteinka ayaan ku bilaabnaa proteinadu waan qeexid baan u sameynaynaa haddaan define gareyno proteinka waxa lagu qeexaa inay yihiin important molecules in living organisms molecules muhiim ah oo noolaha muhiim ah oo jirkiisa ku jira waxa la yiraahdaa molecules biological molecules ama molecules jirkeena uu ka sameeysan yahay ay qayb ka yihiin soo kale waan ku ugu muhiimsan way wax badan bay jir qaybaha soo arki doono ay qabtaan waxa la yiraahdaa proteinadu waxay ka kooban yihiin ama ay yihiin these elements urayaalka carbon iyo hydrogen iyo oxygen waa carbonka marka ugu badan mar walba ay ka kooban yihiin sababta marka qaar biological molecules loo yiraahdo carbon compounds loo yiraahdo soo kale nitrogen ayaa ku jirta waxa kale ku jiri karta sulfur inkastoo aan sulfur tahayn mid guud ay kooda kooban tahay amino acids proteinka qaybaha ugu yar yar ay ka sameeyay mid kamid ah oo cysteine la yiraahdo ayaa ay ku jirtaa sulfur haddaynu sii wadno casharka waxaan halkan ku eegi doonaa proteinka waxa uu ka sameeyay waxa la yiraahdaa proteinka waxa uu ka sameeyay qaybo yar oo loo yaqaan amino acids inta markaanu guud galno waxaan imanaynaa functions of proteins waxyaabaha proteinka uu qabto shaqooyinka proteinka amino acid oo niman doona waxa ugu yar oo proteinka ka sameeyay proteinka shaqooyinkiisu uu badan yahay waxa kamid ah proteinka wuxuu sameeyaa structure of the body qaab dhismeedka jirkeena marka la qaab dhismeedka wuxuu jirku ka sameeyay waa proteinka oo marka jirkeena uu qayb ka yahay waxa kale oo la yiraahdaa jirkeena uu sameeyaa ama qaab dhismeedkeena noolaha dhan enzymes iyo waa proteino oo iyagana gaar baynu arki doonaa enzymes waxa la yiraahdaa specialized proteins proteino gaar ah oo shaqada ay qabtaan ay tahay in reactionada jirkeena ay dedejiyaan qaar proteinada kamid ah ayaa waxa qaabilsan transport oo inay wax u kala qaadaan jirka tusaale hemoglobin HB dan waxaan soo gaabinahay hemoglobin oo iyadu qaabilsan oxygen xambaarta ama ay qaado waxa la yiraahdaa qaar kamid ah proteinadu waa hormoono waa dheecaano oo iyagu qaabilsan jirka fariimo u kala qaadaan proteinada oo jirka muhiimad badan u qaabilsan oo jirka ku wada xiriirayo jirka waxa muhiimada proteinadu waxa kamid ah antibody oo ah protein khaas oo la dagaalama antigeneska iyo germska jirka soo gala iyana waa protein kuwa aan tirinay haday noqdaan enzyme iyo haday noqdaan transport proteins hormoono soo kala antibody dhamaantood waa protein waxa la yiraahdaa hair and surface layers of skin hair tinto kale protein bay ka samaysan tahay soo kale skinkeena maqaarka oogadiisa sare isna waxa ku jira protein la yiraahdo keratin oo marka halka la laftirkeeda halka aragtay qaab dhismeedkii qaybkii hore aan soo sheegay proteinska isaguna caan oo la yiraahdo collagen baa jira isaguna inta badan nudayaasha jirka ka samaysan lafaha adkeeya
soo kale ka samaysan xididada halbowlayaasha laga dhiiga qaada intaa markaan u nimaadno shaqooyinka haddaynu kusoo koobno shaqooyinka waa badan yihiin dheecaanadii bay noqdeen kuwii jirka reactionadoo dadejinay bay noqdeen kuwii jeermiska la dagaalamay bay noqdeen tinteena protein ka samaysan lafihii baa ka samaysan jirka oo dhan baa ka samaysan qaarkood waxbay jirka u kala qaadaan waxaan imaanaa amino acid kuwa aniga hore uga sheegno waxaan nidhi waxa ugu yaro protein ka samaysay waxa la yidhaha small molecule of protein marka guud ahaan waxaan sii gudagelinaa si aynu hadafkiin labaad u gaadhno ama ahdaaftiina soo sheegnay ujeedooyinkii aan soo sheegnay casharkan ka lahayn amino acid laftirkii maxay ka samaysan tahay amino acid waxa la yidhaha 5 qaybood bay ka samaysan tahay halkan inoogu sawiran 5taa qaybood kow waxay ka samaysan tahay central carbon kuwa carbonka dhexe ayay ka samaysan tahay amino acid soo kale waxay ka samaysan tahay central carbon kuwa carbonka dhexe halkan aan ku sawirnay soo kale waxaa jira amino acid halka magacaaba ay ka kamtay qayb la yiraahdo amine groupka oo ka samaysan nitrogen iyo laba hydrogen qaybta aan boxkeer ku xidhnay amine group la yiraahdo halka magaca amino acid buu ka yimid waxa kaloo jira amino acid waxay ka samaysan qayb la yiraahdo carboxyl group oo ah carbon iyo laba oxygen hydrogen oo isna noqonay carbon double bond halka ku haystay hydroxide carboxyl group soo kale waxaan sheegi doonaa hydrogen atom oo dhinac ka haysata iyo carbonki centerka ah iyo R group soo kale la yaqaan side chain intaas marka ay ka kooban tahay qaab dhismeedkaas baan u bixinaa amino acid waa inay ka koobnaato central carbon amine group carboxyl group R group side chain ka iyo hydrogen R group kan waa halka amino acids ay ka sameysay waa amino acids way farabadan yihiin noocyo kala duwan baan ugu tagi doonaa waxaan imaanaa markaa gudagelinaa amino acidskii waxaa jira sidaba 20 amino acid oo nooluhu jirkiisu ka kooban yahay 20ka amino acid waynu ku kala duwanay inaga iyo dhirtu xayawaanaadka dhirtu waxaa la yidhahdaa jirkeenu siisaba 10 ka mid uu samaystaa 10ka oo jirkeenu samaysto oo jirkeena ku jiro mar walba jirkeenu uu sameeyo waxaa loo yaqaanaa non essential amino acids halka 10 kale laga helo cuntooyinka aan cunno 10ka kale cuntooyinka laga helo waxaan u bixinaa essential amino acid marka amino acidskii 20ka ah waxaan nidhi inagu jirkeenu 10 buu samaystaa halka 10 kalena cuntooyinka kale 10ka uu jirku samaysto non essential baan u bixin laakiin 10ka kale cuntada aan ka helno waxaan u bixinaa essential sababta essential loo yidhi waa maxay waxay muhiim u tahay waa inaan helno jirkeena u baahan oo muhiim u yahay laakiin xayawaanaadka inagu toonu bayna jirkeenu samaystaa tobanna cuntada aan helno cunno inaan ka helno laakiin dhirtu markaan nimaadno dhirtu 20 kaba way samaysataa 20 kaba way samaysataa oo waxay ka samaysan kartaa dhirtu processka photosynthesis markay samaysto glucose soo saartay oo adeegsanaysa in protein ka samaysto iyadoo adeegsanaysa carbon dioxide iyo water soo kale minerals halkan waxaan ku yar sameynay inaynu ku kala qaybino 20kaas essential and non essential amino acids magacyadoodii inkastoo xitaa marka dambe ay structure-ka tahay muhiim tahay laakiin qaarkood waan arkaynaa dhammaantood waxay ku kala duwan yihiin qaybtan ku soo qaadnay R group ama side chain mid kasta tusaale ahaan imka taa ugu yar waxaa la yidhahdaa glycine R groupka waxay ku haysataa hal hydrogen imka tusaale haddaynu tirino halkan waxaa nagu qoran lis baa nagu qoran dhankana 10 dhankana 10 arginine histidine isoleucine leucine lysine methionine phenylalanine threonine tryptophan iyo valine 10ka aan tirinay waa essential amino acids way kuwan waa kuwa aynu cuntada ka helayno cuntada aynu cunayno waa inaynu ka helno waa cuntada proteinka sababta cuntada proteinka ku jirta ay muhiim noogu tahay jirkeena waa jirkeena ma samaysto 10ka aan tirin kuwa jirkeena samaysta waa alanine asparagine aspartic acid cysteine glutamic acid glutamine glycine proline serine triosine iyana waa 10ka kale waxa loo yaqaan non essential amino acid oo jirkeena samaysta kuwii hore aan tirinayna waa kuwa aynu cuntada ka helayno marka halkaa waxaanu ku kala qaadnay 20ka amino acid 20ka waxaan nidhi 10na waxa weeyaan jirkeena samaysta oo kuwa waxaan u bixinay non essential amino acid oo kuwa ninkaan tirinay 10na cuntada aynu cunno
ayay ku jirtaa tobanka marka cuntada aanu ka helayno ayaanu bixinaa essential amino acid way waxaan u imanaynaa amino acidsku sida ay u falgasho ama ay marka si proteinka u samayso waa si proteinka u samayso markaas aanu faano si proteinka u samayso walaa kuwan amino waa wax uu ugu yaraw proteinka u samaysay kuwan falgalay bay proteinka u samaysma waa inaan barno wax loo yaqaan peptide peptide marka hore peptide isku maxay marka amino acid aad taqaano inuu yahay waxa ugu yaraw proteinka samaysay waa inaad adna fahantaa peptide waa peptide waxa la yiraahdaa small molecules formed when two or more amino acids join together waa molecule aad u yar oo samaysan marka laba ama in ka badan amino acid ay isku darsamaan si wada jira marka laba amino acid ay isku darsamaan saddex isku darsamaan afar isku darsamaan iyo wixii ka badanba ayaa waxa la adeegsanaa magaca peptide haddii amino acid ay kala la falgasho aakhirkiin peptide kaas hadhow protein samaynaya dabarka isku xidhan labana amino acid baanu bixinaa peptide bond laba kaasoo isku xidhmaya dabarka isku xidhaya ayaa waxaan bixinaa peptide bond molecule ka samaysmaya labada amino acid ama in ka badan marka isku darsamaan waxaan bixinay peptide tusaale ahaan halkan marka aan ku xusaynaa marka halkan laga hadlayo peptide-ku haddii laba amino acid tusaale ahaan ay isku darsamaan waxaan odhanaynaa two amino acids isku xidhmay waxaan u bixinaynaa dipeptide hadday saddex isku xidhmaan waxaan u bixinaynaa tripeptide sidaasaan u wadaynaa haddii ay qaar fara badan ay isku xidhmaan oo dee tiro fara badan ay isku xidhmaan magaca waxaan adeegsanaynaa polypeptide halka markaa uu ka yimid proteinadu inay yihiin polypeptide proteinadu waayo waxay ka kabooyin baa la dhahdaa ilaa 100 amino acid in gaadhaysa oo isku darsantay marka qaar waxa la dhahdaa konton ilaa 100 inta u dhaxaysa laakiin amino acids fara badan ayaa waxaan u bixinaa polypeptide magacyadaas la adeegsadaa marka dipeptide dad tusaale dipeptide aragto macnaheedu waxa weeye two amino acids joined together waxa la dhahdaa reactionka isku xidha waa reactionka isku xidhi jiray loo yaqaan condensation reaction ama removal of water inay biyo ka baxaan meesha biyo ka baxayna dabarka ka samaysmaya peptide tusaale ahaan halkan laba amino acid baynu isku xidhnay amino acidan hore waxa la dhahdaa glycine side chain-ka hydrogen bay ku haysataa halkan line R group ayaan waxaan ku xidhaynaa amino acid kale oo la dhahdaa alanine side chain-ka waa ninka la dhahdaa amino acids 20 ku side chain-kaas ku kala gedisan yihiin anthraline methyl bay ku haysataa CH3 labadan markaan isku darno waxaan jeedaa marka labadan amino acid aan isku darno isku darsankoodaasi waxa uu falgalku ka dhaxdhacaya carboxyl groupka amino acid ka glycine carboxyl groupka hydroxyl ka dhacaya iyo amine groupka hydrogentaas ayaa hydroxylka iyo hydrogentaas biyaha molecule of water meesha ka baxay removal of water this called condensation reaction halkaas waxa isku xidhmaya carbon iyo nitrogen marka isku xidhaan dabarka ka isku xidhay carbonka iyo nitrogenka biyaha marka meesha ka baxaan baynu bixinaa peptide bond way waxaan u imanaynaa inagoo isku darnay oo biyaha ka saarnay waan odarta hydroxylkii waan ka saarnay soo kalena halkaan waa inaan ka saarnaa hydrogenta intaa markaan ka saarnay macnaheedu waxa weyn molecule of water ayaa banaanka u baxaya oo falgalkii condensation reaction inta badan biological molecules ku dhan condensation reaction bay ku samaysnaa oo aynu hore usoo sheegnay inay removal of water halkan waxaa ka samaysmay laba amino acid baan isku xidhnay oo glycine iyo alanine oo glycol alanine aan bixinay macnaheedu waa dipeptide hadday isaa ka badato tripeptide waxaan u imanaa marka intaa aynu ka nimaadno haddii qaar fara badan isku xidhnaan polypeptide marka proteinadu magaca kale leeyihin baa la dhaha polypeptide waxaan u imanaa protein structure-ka qaab dhismeedka proteinka markaa uu sameeyo qaabka amino acidsku isku xidhmaan isugu xidhmaan ayaa qaab dhismeedka proteinka sameeya halkaasana shape-ka proteinka ka soo baxa waxa la dhahdaa waxa jira afar structure oo ay leeyihiin proteinadu primary structure qaab dhismeedka koowaad qaab dhismeedka labaad oo la dhahdo secondary structure tertiary structure iyo quaternary structure primary structure-ku waxa la dhahdaa waa amino acid taxane ah oo linear ah oo midba mid kale ay ku xidhanta oo ay markaa mar walba laba midho isku xidhmaan biyo ay ka baxeen marka taxanaha amino acidska linear sequence of amino acidska asaa la dhahdaa primary structure marka la soo qaato tusaale caan oo proteinada jirkeena waxaa ka mid ah hormoonka insulin la dhahdo pancreas ku soo saara waa primary structure weyn
secondary structure oo kale secondary structure waxa la dhahdaa folding bay sameeyaan amino acids folding macnaheedu waa laalaab oo coil ama duuduub ayaa waxa sameysmay polypeptide amino acids ka faraha badan la isku dardarsamay ayaa isku xidhmay laalaabkan waxa ugu wacan hydrogenadii central carbon ku xidhnaa ayaa laalaabkaas sameynaya marka laalaabkaas laba mid baa la dhahdaa laalaabkaas laba midkood buu noqdaa wuxuu noqdaa laba midkood inaan nidhaahno secondary structure marka laba midkood buu noqonaya inaan nidhaahno alpha helix iyo beta deleted sheet alpha helix waa qaabkaas oo kale isugu soo homaysa saas amino acids isugu soo homaysa haddana nidhaahno betaduna beta deleted waxa la dhahdaa waa shay inta la isku laalaa isku saas la isku duubay saa loo kala saaray marka iyadu waxay samaysaa qaab dhismeed yar saas oo kale ah oo shay la kala saaray ah marka labada noocba alpha iyo alpha helixiska iyo beta deleted labaduba waxa la dhahdaa waa secondary structure-ka proteinada ay sameeyaan waxa tusaale caan ah inuu soo qaadanna marka proteinka madaxeena tinta madaxeena ayaa la dhahaa keratin oo proteinka ku jira tinteena secondary structure buu sameeyaa proteinka qaabka saddexaad sameeya waa tertiary structure proteinku markuu inta oo qaab dhismeedka ka labaad ka saddexaad waxa la dhahdaa tertiary structure qaab dhismeedka saddexaad proteinku sameeyaan waxa la dhahdaa waa three dimensional shape of protein proteinkii waxa uu sameeyaa muuqaal saddex dhidibla ah 3D muuqaalka saddex dhidibla waa maxay waa muuqaal sidiisaba ka kooban saddex muuqaal waadax ah hadii loo sheegayo waa 3D waa shay leh height iyo width iyo length oo ah dhererkii joogiyo balliciiba isaga laftirkiisu waxa uu ka samaysmayaa folding ay sameeyeen secondary structure aan sheegnay folding ay sameeyeen laalaab ay sameeyeen oo secondary structure-kii haddana isku sii laalaamo isku sii duuduubmay secondary-gun baa tertiary-ga sameeya secondary-gana primary-ga sameeya primary-ga ayaa secondary sameeyo isku laalaamay secondary-guna tertiary-gu sameeyo oo isku laalaamay marka laakiin waa inuu sameeyo qaabka 3D-ga 3D-ga waa maxay muuqaal waadax ah protein dhinac kasta waa laga cabiri karaa waxa la soo qaataa tusaale proteinka caanka ah ee loo yaqaan myoglobin waxa la yiraahdaa 3D-ga inuu sameeyo ama 3 dimensional shape inuu proteinku sameeyo waxa ka mas'uula 4 bonds of tertiary structure afar dabar ayaa jira laba waxa loo yaqaan weak bonds oo waxa kamid ah hydrogen bonds hydrogen bond waxa jira salaanayna ionic bond marka qaar salaanaya oo kale waxa kaloo kamid ah sulfur oo magaca loo yiraahdo disulfide bond la yiraahdo oo inta badan waa amino acid sulfur ku jirta waa cysteine la yiraahdo waxa la yiraahdaa hydrophobic interactionska qaybaha biyaha diida isdhexgalka ay sameeyaan afartaasa ugu wacan afarta bomba tertiary structure waa afarta dabar ay sameeyo tertiary structure laakiin secondary structure isaga inta badan waxa sameeyeen kii aanu ku soo aragnay peptide bond kii kaliya kon peptide bond gudihi uu ku jira oo shan buu ku noqonaya laakiin afarta muhiim in ardu yaqaan tertiary structure way ka ugu dambeeya waxa loo bixinaa quaternary structure qaab dhismeedka afraad ee proteinka isaga waxa la yiraahdaa two or more polypeptide chains waa laba ama in ka badan oo ah polypeptide chain waa laba silsiladood ama in ka badan tan silsilad bay sameynaysaa markay duuduumato laakiin silsilad tertiary oo silsilad kale ay ku darsantahay laba silsiladood isku jira ama saddex silsiladood proteinka isku jira ay quaternary structure waxa la soo qaataa tusaale hemoglobin marka quaternary-ga waxa sameeyay tertiary soo kale quaternary-ga waxaan ka helnaa the same four bonds aynu ku soo aragnay tertiary structure afarta way ku jiraan hydrogen bond ionic bond disulfide bond iyo hydrophobic interactions intaas baynu ku soo gabagabaynaynaa waxaan rajaynayaa inaad aad uga faa'iidaysteen inaad soo akhridaan wixii kale in bal gaar baynu uga wada shaqayn doonaa insha Allah aad baad mahadsantahay